halkani waa kaamka nasiye oo ku yaalla duleedka degmada caabudwaaq ayna ku soo barakaceen boqolaal ka mid ah dadka kala yimid gobollada dalka etoobiya iyo weliba qaar ka mid ah degmooyinka gobolkani galgaduud dadkan halkani ku soo barakacay ayaa ah kuwa ay saameyn ku yeelatay colaadihii iyo weliba jiidaalka dheeraaday ee ka jira deegaanadaasi etoobiya iyo weliba gobolkani galgaduud intaynu booqashada ku joognay kaamka nasiye ayaynu waxaynu u kuurgalnay xaaladda nololeed ee dadka ku sugan halkaasi waa kuwo aan haysan nolosha aas-aasiga sida biyaha cunnada iyo weliba caafimaadka iyagoona sidoo kale aan haysan hoy ay ka galaan roobka xilli roobaadka maadaama uu foodda nagu soo hayo dadkan oo marka ku muuqda ah kuwa ay ka muuqato daruufo kala duwan ayaa qaar ka mid a waxa ay nooga warbixiyeen xaaladda guud ee nololeed ee kaamka ay ku sugan yihiin waxayna ka sheegeen inaysan ku haysan wax nolol aysanna jirin cid haba yaraatee ku soo booqatay goobtani oo maamul iyo weliba hay-adaha caalamiga walaalayaal waxaa iskugu yimid dad halkan masaakiina oo barako ah waxay ka soo barakaceen etoobiya baadiye xoolihii baa dhaafay waxaanu codsanaynaa hay-adaha samafalka ururada dhallinyarada odayaasha golaha dowladda golaha dhexe guurtida kulli waxaanu ka codsanaynaa dadkan masaakiinta oo barakacayaasha ah edbigan waxaanu codsanaynaa hoy ma haystaan oo waxay cunaan ma haystaan oo biyo ma haystaan oo dawo ma haystaan oo daryeel ma haystaan si deg deg ah in lagu soo gaaro daweyntaas dabadeed waxa weeyaan halkan dadka iskugu yimid waa dad macnihii barakaca oo macnihii ka soo barakacay etoobiya iyo halkaas waxaan doonaynaa walaalayaal inaad macnihii aad garanaysa dadkaas laga soo gaaro oo wax loo qabto baan doonaynaa anigu waxaan ka imid baadiyaha etoobiya oo shilaabo laga xukumo xoolihiina waana dhaafeen barakac baan nahay buulashaasaan dhisannay baad iyo biyoba ma haysanno dowladda iyo waxala wixii jooga oo waxgarada waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaaraan oo taakulaynna siiyaan saasaan idinka codsanaynaa dunyo iyo inta ka dhexaysa samafal kaleba ugu dambayntii guddoomiyaha kaamkaasi nasiye ahna horjoogaha dadkani barakacyaasha ayaa ka warbixiyey dhibaatada kala duwan ee ku haysata xeradani nasiye ee duleedka degmada caabudwaaq isagoona sheegay inay xaaladoodu tahay mid aad u liidata loona baahan yahay in la caawiyo wuxuuna baaq u diray hay-adaha samafalka iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka ee soomaaliya isagoona ka codsaday in dadkani loo gurmado waxaan ahay aniga magacaygu faarax maxamed faarax oo u hadlaya kaamka nasiye oo barakaca cusub uu hadda degay oo ka soo barakacay etoobiya gobolka liibaan qoraxey iyo gobolka dowlood halkaanay degeen waxaa weeye waqti kulul baa lagu jiraa qaxootigaasu waxay u baahan yihiin caawin waxaan baaq u diraynaa dowladda dhexe oo federaalka madaxweynaha cabdulaahi maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha xasan cali kayre dowladda galmudug oo maamul goboleedka galmudug mas-uuliinteeda degmada caabudwaaq waxgaradkeeda oo ugaas kuu horeeya guddoomiyaha degmada guddoomiyaha arrimaha bulshada dhammaan waxaan codsanaynaa dadkaas barakacaha oo halkaasu degay hooy male biyo male haddii ilaahay kuu run yahay dhulka ay degan yihiin ayagu male waxaan codsanaynaa dadkii halkaas sheybabka iyo ilmahaas hadda meesha dhooban waxaa weeye maantay biyo maysan helin baad maysan helin waqti xun baa lagu jiraa waxaan codsanaynaa si naxariis leh waa shacabkii waxa baaba'aya in naloo soo gaaro kaamkana nasiye ayaa kaam ay dad cusub oo ka kala yimid deegaanada etoobiya ay ku soo barakaceen iyadoona dadkani aysan weli helin wax nolol bini'aadamnimaa ama nolosha asaasiga dadkan ayaa markaan goobta kula kulannay waxay inoo sheegeen inaysan goobta ku haysan biyo caafimaad iyo weliba nolosha kale asaasiga ayagoona maanta ay uga baahan bulshada iyo weliba dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqbixiyaashaba inay ka helaan xaquuqdii ay lahaayeen waa mahad bashiir cismaan mahad xilif telefishinka caalamiga ee somali news wararka waqooyi gobol galgaduud degmada caabudwaaq